runtii waa tallaabo horay loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda la soo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada waqtigeedii ku bilaabaan. Annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadoodu dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasibadan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54 xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in 2 aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay, oo ah in kuraastii aqalka sare ee 54 ahayd ay dhammaystirantay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa waqtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Waqtigan adag ee aan ku jirana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna, iswalaalaysanna, waddankeennana meesha uu marayo aan horay uga wada soconno. Waana taa fariintaydu, annagoo jecel in doorashadani inoo dhammaato, innagoo isjecel oo hal waddan wada leh, ayna inoo soo baxaan xildhibaanadii 275 ahayd ee golaha shacabku, iyaguna kadibna hay-adihii dowladda ee kale la dhiso. Waad salaamantihiin.